كدب مركي مدو صدح مال موضة او البابدو او لابنايين عفيس كدوان جلين تمدينيغا اما غالداني بورما ايا واحلا شهي ان اي قودا هم با ارين تليك دنبيين دعدوين اسا سو تري يوغونا ددوينا هاكو داقن مغالداني بورما شهي ان اي سيفي عان اوغو باهان يهين ديوان جلين تا ايا واحيا ارين تنكو ايديين ان اي قودا هم با كدنبيين مسوليين تا قبل كاني اوضل ايا واحيا رهدين ويلا الان كان ومضاس waxay u taagan tahay halka u joogtay wayna kaarkii qaataan way soo kala hayaan soo xulba halkaas ay imanayaan meesho xiran bay imanayaan way ku daareen dadkii way kaniyo jabeen ama si laga daayo deem xahayday nacnacda iyo waxyaabaha qutrugtana loo wado waxaan leeyahay dadar gobolku ma hatuulo waa magaalo dhan waa caasimad gobol waxa ceeba in ay hal kelime hal meelo kaliya laga diwaan galiyo bulshada dhamaan inta leeg waxaan ka cabanay waraaqaha sheedeed baan lagu soo maro naga qaado waraaqaha xulba deben na door chaal balay sonno ko ku baare na sonno kuwan weeli ka kula daasalo malayna waxa ay geebatay hey mana adeyna waxay sawiray wax baan naga qaaday bari wax baan naga dhigay waxaan ka cabanayaa door jeer ban halkan ku soo noqdo on ka waye arkayse ku maqayeen balayda waxaan ka cabanayaa dalka su fiican han loo qabto arkayga waa halkan ku sawiray wal fish til maqna buu layga yidhi fishi waan maqna bil kala labaad iyan soo noqnoqonaya waxaan halkan ka hadlayaa anagu duwan gali ma ka socdo in la duwan gali waxaan arshaan halkan miday waxa la igu yiri maxaan ku dhaadaa ay soo noqo bari maanta dadkii noob dadkii la sawirka laga qaada la siinaya maxaan ku raaw soo noqdaa noqo bari baad imanaysa baridina waan miday shalay baan miday waxidnaa maanta aan miday waa ka xiran waxa la igu yiri meeshaarkii baa la nasiin baa la dhalashirtii baa cabanaysa marka waxaan ugu baaqayaa maxaan ku raadaa dadka meesha maamulayay ina si fiican duwan galintii goobo kasta la noo geeyo oo la nasiiyo oo kii 15 jirka ilaa kii maxaan ku raadaa 100 jirka in la loo siiyana maxaan ku raadaa kacaan kaga timidayeen gogosh gogoshati hoolkii ku jira ayaa haynayo maayay iyadana wax biidana wax bay doonaysaa niyi fiicanna way haysa hadana loo haynin maxaan loogu sheegi waayay maxaa beena loogu sheegayaa war beentan ma doonayna annagu war waanka gowaa ka weynaana waa ku waan ku jabnay war waxaan helo dad baanu naannagu waan noolaan karaa haddaanaan ahayn geesta kale arrintani ayaan waxaan wax ka weydiinay guddoomiyaha xafiiska diiwaangelinta ayaa waxa uu yidhi waxyaabo badan baa sababay inaan albaabada u laabno meesha taasoo ugu horeyso 6 bilood oo aanan wax mushahar aan dowladda ka haysan haba yaraateena ballanqaadna aanan ka haysan dowladda taasoon 6 biloodna aan u shaqaynayna bulshada iyo mujtamaca iyo dowladda iyo qarankaba iyadoo haddana dowladda nala garan weyday shaqadaas aan u hayno bulshada xaqayagii aan ka heli lahayn 6 biloodba sidaa darteed baan markii aan la tashanay guddoonka sare ee gobolka iyo shaqaalaha aan wadatashi aan wada samaynay waxaan isla garanay ilaa inta ay lacagta mawsadaas isku soo wada duubo diiwaangelintani ayaa waxaa si aado ugu baahan bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaaladani Boorama waa Cabdullaahi Daaruwais TV-ga caalamiga Royal magaalada Boorama.